السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنت وعن داود يا المر والبعد جوتاني سو البوم وقال كيدين سو جار وكسو دبادة قد بدأ ورك عفو كتاب الكيفي أنا جو حاولة أن داود نور يا يدين السعود إن شاء الله قد بدأ عاد كود عبان دون تان وحاكم دا مجال دا بوساس ويحرون توقف الكبر يوم عانتا لغو توقتي قف شعب tartamada kala duwan ee warbaahinta City FM oo maraya heer gaba-gaba ah maxkamada ciidamada qalabka sida ee dawladda federaalka Soomaaliya oo xukun dilaa ku riday shakhsigii dilay wasiirkii howlaha guud ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Abbas Siraji kisad olaad oo ka taagan deegaan hoostaga degmada Buhoodle ee gobolka Togdheer madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiwali Maxamed Cali Gaas oo lacag 2 milyan oo dollar ah ku wareejay gudiga iyo shirkadda gacanta ku haysa dhismaha garoonka magaalada Garoowe qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka Africa Cable TV ee u diyaar garow warkii oo faahfaahsan.